السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا سوء دواذا كسوء دواذا شانل كينا هو ممتاز. ما أنت بحان ووضع عبتان عبتان أنا وضع ما شاء الله آد وفي عم عبتان كينا ما أنت بحوك كوبين هاي إله سبحانه وتعالى نوضها نوقار سيو رمضان كينا وصولو إن شاء الله رمضان كهرتي سبحانه وباهنا هاي ina maxaan dhihi jiray jirkeena ka sii shaqeyno, caloosha hadday tahay, jirka haduu ahay jirka dhammaantiisa inaan ka shaqeyno, fitamiin aan siino, ilaah subxaanahu watacaala nabad hanagu gaarsiiyo inta nooga hartay ramadaanka markaan gaarno insha allah, sida anagu xoog leh oo nadiifa aan ku soono calooshi inay maxaa dhihi jiray noo soo dhaqanto. Insha allah haduu ilaahay ka raalo noqdo fitamiin si aan ku helno jirka fitamiin uu kugu helo oo dhinac walba leh. marka cabitaanadii aan intaas sii isticmaali lahayn inta yar ee nooga hartay ilaah subxaana watacaala nabadan ugu gaarsiiyo cabitaankaasa maanta noo wada aad u fudud, meel walbana aad ka heli karto insha allah, meel walbana laga heli karo, walaalaha qaaliga soo dhawaada. Meeshan waxaan ku haystaa tufaax hal xabo oo apple ama tufaaxa, waxaa kaloo haystaa cambo hal xabo, maasha allah, waxaan haystaa liin bambeelmo mise liin macaan intaba sidaad u fahmayso. Waxaa kaloo haystaa carrot 2 xabo, waxaa kaloo haystaa huruuda qoyan mise tamarind mise huruuda qoyan insha allah. Waxaa kaloo haystaa aan u baahanahay sinjibiisha qoyan mise jinja ama sinjibiisha qoyan ama jinja, labadaba midki aad u fahmayso insha allah. waxaa kaloo haystaa cananaas ama pineapple insha allah. cananaaskan jab waaye, jabkiisa kale waa isticmaale alxamdulilah, haafki noogaar haafkaasa u baahanahay. waxaa kaloo u baahanahay kabsar caleen, yaa kabsar caleen ama daaniya u baahanahay isagana. waxaa kaloo u baahanahay, meeshan waxaa iigu jira qorfo oo shiidan iigu jira ama salmon shiidan ama qorfo shiidan iigu jira. meeshan waxaa iigu jira filfil ama black pepper. waxaa kaloo u baahanahay malab maasha allah, hadaa lugo xanuunka, arthritis-ka, rheumatiska, kulli waa kaca waxaan dhihi jiray maasha allah. cabitaankan looma gaaro rheumatiska mise arthritis-ka, saddexdan shay bisa loo isticmaala walaalay, waa idinkaga faa'iideynayaa. pineapple-ka, qorfka shiidan ama salmoonka, iyo malabka, saddexdaas haddii aad intaa isku shiidato subaxina aad ka cabto koob mise 2 koob, maxaa la dhihi jiray aad ka cabto habeenkii markaa seexanaysana, sidoo kale subaxii habeenkii saas aa ku wada maasha allah, kor xanuuni adigu asdaynaysiin haddii ilaahay raalli ka noqdo. walaalahay calaabtan waa soo jarjaranaynaa, qudaartan inaad isku shiidanaa u baahanahay insha allah, waa jarayaa ila daawada maasha allah. walaalahaygii waxaan jaranaynaa cananaaski. cananaaska markaa jaraysid wuxuu u baahan yahay mindi af leh, maxaa yeelay qoloftiisa adag. mindidaada waxaa waaye mindi shaab ha ahaato mise mindi af leh ha ahaato insha allah, mindi aad af ulaha loo baahan yahay haddii ilaahay raali ka noqdo. cabitaankan maasha allah walaalahay soo tijaabiya. cabitaankan aniga isticmaalay, waxaan isticmaalo unbaa idiin soo gelinayaa insha allah oo waxtarkooda aan arkay. karotka waa ogtihiin, xataa gabdhaha timaha ka cabanaa insha allah, maasha allah timahaas dhan maasha allah aad u kaaga anfacaya. cabitaankan soo tijaabiya insha allah, waa idinkaaba arki doono, ka sheekeyn doone insha allah, wax sheegsheeg wax mataray kowdhaha, soo tijaabiya insha allah. wixii tala iyo tusaale ana hoos iigu reeba komitiga insha allah, walaalahay qaaliga komitiga idinku sugayaa insha allah. yaa la idinka waaynin soo dhawaada channelka, channelkiina waaye waxaa waaye mashiinka cabitaanka ku shubi rabaa alaabta ama kala reebaya hal mar iyadoo dhan maxaa dhihi jiray isku shiidaya. inta kale waa huruudi, waa sinjibiisha qoyaneed, cambadii, intaasoo dhan sida loo jarjaray, waxaanu dhan qudaar qof walba waa jari karaa.
marka intaana idinla wadaagahay, markaan soo jaro soo diyaariya isu soo laabanayna insha allah. Maasha allah, waan soo diyaarsanay walaalahay, qudaartii oo dhan waa isku soo jarjar. Baatana halkaanay ku jirtaa alaabtan iyada dhan waa la isku shiidayaa. Liin macaantu waa kusoo miira, kuma shiidayo, waa miira. Intaa miira ku dhex daray si aan ugu shiido insha allah. Waxaa kaloo ku jira liin bambeelmada kili ma aha, liin dhanaan xataa ku jirtaa. Liin dhanaantaana ku jirto. Liin dhanaanta walaale jeermis dilo waa, jeermiska sunta jirka dhan ay kaa dilaysaa maasha allah. Marka alaabtan haddii sidaan ugu darsan lahayn, qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo meeshaan waxaa ku jirta sinjibiil ama ginger, see loo isticmaalaa black pepper ama filfil, kama badinaysid? Aniga xataa markaan bilaabayo waxaan islahaa kuleel zaa'id u noqonaya, laakiin maasha allah idinkaaba soo arki doono. Kama badinaysid waa ujeediina umaleya. Intaasaad ku darsanaysaa si fiican isula shaqeynaysaa alaabtan. Hadday rumatiiska noqoto, kor xanuunka, maasha allah, intana maxaa iigu jira? Qorfihii shiidna waa ujeediina umaleya. Qorfi shiidan waaye manaa shiito shoodan ku shubtay, asagana kaba badinaysid. Waa qaadada shaaha qiyaasteedu waa. Waxaa kaloon ku darsanayaa malab. Haddaad adiga malabka nacayso, dadka qaara laga yaabaa malabka inay nacaan, haddii malabka aada nacayso isticmaal sokor, hana isaga badin insha allah. Malabka had isticmaalayna moogi inaa ujeediin. Soo dhaweynayaa hal qaadan ku shubay, laba qaado, marka saddex ka dhigo, afar ka dhigo. Macaankaada adiga qiyaasta macaanka ooga baahan tahay aad ka isticmaalaysaa, maxaa yeelay aniga hadda intaasoo igu filan macaanka zaa'idka ama rabo. Kasoo dhawaada walaalaha, juuska soo diyaarsanaya, waa soo shiidayaa, isku soo laabanayna insha allah. Maasha allah walaalaha, cabitaankeeni waa noo diyaar, diyaar noo soo noqday maasha allah. Waa ujeediina umaleya quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Walaalaha, cabitaankan cabitaan maasha allah waa dawo, waa cabitaankan cabitaan loo baahan yahay. Inaan ka dadaalno soonka inta ka dhiman, ilaah subxaana watacaala nabadha nagu gaarsiiyo. Walaalaha, ila socdo cabitaankan soo tijaabiya. Inta shay uu ka kooban yahay waa aragteen, qofkii aan shay heli karin inta kale uu heli karo, ha isku darsado insha allah. Qofkii cananaas soomaaliya oo kale ma ogiin cananaaska mise pineapple-ka laga helaayo, haddaa waysiin ku bedesha koostada iyo qajaarka, labada isku bedesha insha allah, haddii aa heli kartiinna maasha allah. Walaalahay soo dhawaada, cabitaankan waxaa kaaga daran carafta, qorfihii iyo kabsartii. Marka isu tageen caraf, maasha allah ma malaysanaysid. Sanjibiisha iyo filfisha oo kale, hadda labadaas majinjarka iyo black pepper-ka marka lagu daro, waxay isla yeelanayaan wax yar kuleel kuleel aan micno lahayn maasha allah, aada u macaan isla yeelanayaan. Ka faa'iideysta walaalahay qaadiga insha allahu. Wixii talay tusaale ah muhiima inoo tahay hoos noogu reeba. Soo dhawaada walaalahay qaadiga, waxaa idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.